وأركل مالي تياسين كنا ما تقاروا وكيل ششيه واردو ويدو دون حيرية ميان ويلا نقاكرنا والليل يالليل كدحي وأغلية ميل علا انتو ويروه كهلي ويتكو قو قلي بنان مساو مدوى أدومي تنتود لما وانية ودروح أنهي بساس وإيال ويل با أطولن ودادو ويقشان وحي كار كان رنتبا ورداد عيه سيئو تكا واغلان مقلي ودن كتاب المياء وكيل مقانا دوتهي ودنا قران وابلشي ورحنانا واحا كلون ليري وداد كي سياسيك وقتي وحسما دامان لبضو بوحا إنقون نغدين ودي اللايان وناك هايسكشي اكتيع انو هول ودين يا هاي وحنين كي قيامين يا واجب قدن واح ورنمي علينا وليسين لها ويهان بو وكيل لوذ المكو اسوس وذ المعارق نقونا وان وايل هول ويلفدين ورابو والدي لما هلفدنا ورنين تاوحان كدريا walaaloyno hadalka waan sadaqo weeyaane way wanaag la isfaro xumaha la iska waanshaaye wasiilada islaamnimada ee waan waasas hadii wadar ahaanteen islaam lagu walaaloobay wayna nafaray wada jiraan waahid noqonaaye waslada iyo jiid baynu nahay ruux ku wada yaale wehelkaaga lama gooyo iyo waxyo kugu yaal gaboso waxa kala hore loo yiri waalid laga xishood iyo sidii wali karaamale weedhi aad tiraahda marbay waafi noqotaay abdullah waxa kala leeyiri hadaan weyne walad qeyr qaba waalidku xushmeeya miyaan weyne waagi bariyaba wacal la tuuriyeeyo ilaahu ka hanasiin aroodani waxaan maqli jiray marbuu ku wanaajiya waqtiga ku heeliya walaalkii ka dhiga sidii waqal ku daa weedhaadana lagu quslaa dadkana tahay ruux la weyn marbaad kala weecataa wayuu cadowku noqdaa wacdiga abniga fartaa marbu war isku dhala war waxaad ka tagtay adduunyooy waalalley adduunyooy waaye badan aryaanaha idinkoon is wareerin saaxiibkay cabdullo waxaa jira la yaaban wuxuu yiri waraabe weylahan la daaq waxna hayeelin waa waareer waraabe weylahan la daaq waxna hayeelin waa waareer haye cabdullowna waxaan maqli jiray weer arin raacay soo wada hooyay waxaana u daayay weligay ma arag waraanin weligay may baan deegne shabeela hilibka hore sarsarna ka hoggaamiye warana waxaan maqli jiray libaa xilib la dareerimiyey dacay loogama dhigo arooda war ma haysiina waxaa la yiri qaradumiska loo joojin maa miyaa la yiri war tareenkun dhagaaga eelisinku tabnay aranti teeginta warmadaya tareenku ha dhaqaaqa gartee xaguu tegaya aryaanaha kala maanay tareenka qabso towradii socotee yaan laga tegine hurdow toos miyay mare arooda war kaaga dhexgalina waxaa la yiri ilma gareen wiilashii daacadda ahaayeen waa heesen haye baaryaashii qaranka maxay dhaheen waalina waxay dhaheen nadaadihii farmaajow nadaadihii nadaadihii farmaajow nadaadihii kadibna xoogagii wadaniyiinta u jiibiyeen waxay dhaheen ku doorane farmaajow nadaadihii warte taas caynaanka hayoon caad ku jirinaha nacasiya nin raga markay madax noqdaan yaa la kala naca miyaadan maqli jirin waran maya waxa dhaweyd markii madaxweynuhu cayaartooyda la hadlayay wuxuu yiri waxaad u cayaarteen sidii kooxaha juventus iyo new madrid marka hadda waxaan la yaabay kooxda madaxweynaha taageersan ee doorashada waa ku dhaqaaqayna tiri new madrid miya waror ma haysiina kabtanka new madrid qoorta gareen shalay waa kii yiri dhexdhexaadintaydii dowladdu waa tanaasushay mucaaradku se waa ka soo jawaabi waayeen laakiin warkaasi beeni raad mala buu noqday axmed madoobe markuu yiri waxaan wakiilana madaxweyne qoorqoor jawaabna waa ka sugaynaa iyo markuu qoorqoor laa jawaab waa ka waay saacadaha u dhexeeyey warka axmed madoobaana horreeyey midowgii musharaciintuna waxay yidhaahdeen hal qof oo qoorqoor la hadlay ama war ku soo celiyey naguma jiro guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaashina wuxuu yidhi qoorqoor allah ka cafiya war naguma soo celin marka anugu hadda madaxweynaha been sheegay ma dhihi karee warkii qoorta gareen siqaylaa ka daba timid qoorta gareen warjay gowti dheeji walnanan gobato ahay madayow saad soo dardarsay sabariga haddana ma gowti dheeji aad noo keenta haddana warmayo aniga horta waxaan la yaabanahay
هاي قدوميها قبل كبنادر الشيخ عمر فينش حرتي لسو استاجيو كميدا هاي او بلان قادين دورشة قبان ايان مركا وحان اسوي دي قبل كبنادر مركي العيار مركي دورشة دنقارها لقبان ايو ميو مامو القبل يديد كميدي هاي وار قبل كبنادر صفكا لغو قرحية سياسة دقوان دقو مالها وارنمي او بروكي ياريق ميلو بلان تلاح كسور دو ياو يبلا ميد مدي اروسك لان سور دو يالا بقروح بدان اللي هان يري ما دي يرتلي شيرون والكو فورده مقدش امس اسليته وروح على يري هبي نيمه مركاي رامسته ييشي ودا روغتي داي تيري ولا غير انو يرونكا كما غورو ورشتي نينا لا سو سفه لا يري دورشده قبرايسا دي لو ما دمين سببته ايا سومالان متليه حتى مهدي قولد صفك ما لو قول واي اريانا دورشدي الما غارين شلي صفك او سو غالين عيد كاستو خور انت رجح ماي كم وجساي رجح منا خلا دارانه dalku inuu kala googo inay horseed u tahay lagu micneeyay waxaan sala yaabanahay butulan iyo jubaland haday sidii Soomaaliland waa go'nay dhahan madaxweynuhu iyo xukuumadda raba wartubaland iyo butulan haday dhahan waa go'sanay 4.5 kiiso 2.5 isku bedeli maayo war waxa la yiri sababta Soomaaliland u go'day waxay ka bilaabantay cadaalad xumo siyaasadeed hadii ay sii socotana kuwa badan asiiban doona arya haad u la yaabay sahara loo yiri rag cadaalad waya sidii cawsha kala yaaye waruhay dadku leeyihiin raisul wasaare roble xildoon maaha xooladoon maaha ee muxuu umada wax nibaya war raisul wasaare roble waxa la yiri xilka wax kala kama rabe si fiiga uma ka raba marka waxaan la yaabanahay si fiifi aan ma ka dhigto war raisul wasaare roble saddan sano kadib war raisul wasaarihi u horeeyay oo waxba rabin war raisul wasaare roble ارضي ان والدكيس سياسته انكارين ورمعوينه فرماجو وابو سيده روبل اردغا اها ما كنت عايزه والدكيس سياسته ورشيخ شريف ايربود كابل لو ديدي ورسلان توه تكور ماي لاري اي هبلايه انك كده فودات بدنا ابتي ديا وقبيا يرتي ورسلان على ويل كاغ يم سو جرا بركا ستر ما قان هدو سقيل بلاو يحي اريانا ايدن كول اس ورير ان شاء الله رج الما غرينا سو سفتي اي باغو اني والد كور سياسته دعاء بدن كدورتن awlad bar riyana yihiin war madaxweyni hore xasan sheekh maxamuud wuxuu yiri doorashada doocda ka raran lagu dhawaaqay niman kale waan qabanayna go'aan kaas kuma matalan dadka ay madaxda u yihiin doorashaan loo dhameeyna waxay kala geeyneysa dadka Soomaaliyeed ugu dambeyna wuxuu ku taliyay dalka yaan la kala jarin dadkana la kala fogeyn war xasan sheekh ma qaaday in Soomaaliland horo go'do miyaan ogeyn war xasan sheekh waxa kala oo yiri madaxweynuhu sidii ruuxaanta iyo dad kale ka soo hadlina banaanka ay imaan dadkana hal hadlo araada dadka laga dhaxadlo ana saarka ka tumi jiray malaaykeeno goyo alba kume goyo alba kume goyo geysa aadan barya goyo geysa aadan barya goyo ka dool warya goyo waa dhusantahay ilma galen ragsar laga tumo waa ka waayeen doorashada ka qayb gal warwar ma haysiina wasiirkii hore arimaha gudaha abdi faarax juxa wuxuu yiri madaxweyne farmaajo wuxuu qaatay siyaasada indhaadeyga oo la yiraahdo loo joojin maayo madaxweyne deni waxa kaliya uu furan waa inuu dardar geliyo barnaamijkii doorashooyinka Puntland kana dhabeeyo balantii oo reer Puntland la galay doorashada South Central Somalia minus Jubaland waqtigeeda hal la siiyo qeyrna halo rajeeyo u yiri taasoo macneedu yahay doorashadu waxay ka dhacaysaa koonfurta iyo bartamaha Somalia Jubaland iyo Puntland waa inay tashadaan war dadka siyaasadda xisaabiyahay waxay dhahayn saddexda gobol ee ilma garan xildhibaanada laga soo doorto oo lagu daray xildhibaanada Soomaaliland ee Muqdisho lagu dooranayo waa aqlabiyad madaxweynuhu ku guuleysan karo marka cid laga guuleystay in loo joojin maayo adduunkan aqlabiyad baa hoggaaminsa marka qarandooska qaylinaya dawladooda iyo dadkooda dhinaca ka raaceen warka aba dhamaaday ma dhaxdid dadkaaga dhinac kara yaadan dumine dhinac kara hooy hooy dhinac kara aryaanaha idinkoon daalin anigu waxaan dhihi lahaay istoraasha la doonaye dibay u kala daadiye istoraasha la doonaye dibay u kala daadiye haye yaa waxa la yiri tawfiiq iyo umadaan midnimo taa isugu yeeran ama aan tacliinta iyo cilmiga wax u tilmaamaynin taladeeda waa boobi jira wiilta kooran warnimo oo soo isbareerin aan wali ba hansday madwiinaga kiidan lafta gareen oo urud gareera u gareen ana waa walaa oo dhabsina hundur mahagna aha wali ba
bayare ha doorashadu waa inuu laamayn sahma ah ha walaago baase ku miyareen oo moqnaayaa ku waydiisado hayna waranagu waxaan qoriyooday madaxweyne farmaajo doorashada oo ilaa la qabto wuxuu ku tijaabinayaa la yiri ragisa daacadnimadooda waranagu waxaan qoriyooday Soomaaliana markaa dunyadu la yaabtay malmaluqa wala weynta aqoonsi la siiyay war saddexda madaxweyne ilma gareen loo bixiyay markii madaxweynayaashii ka horeeyay iyagoo waqtigoodu ka dhamaan la cayriyay iyaga dadka lagu sandulaynayay anigu waan fahmi lahaa waana la yaabanaaye shaw sidaana laga damacsanaa warramiyo ulanka waa tokor eedan jiridi maylaray lan yaa u jirooda ulu saatay ulmaadigu wiintan weeraha quraan halka saaro eleri markaas uu siina maysu biyay ulaadotiisu sadalay sedde ya eedan aw koyb isaag aw koyb meday aw koyb ma aan seen garash garay ba quraan kun sidana shisheegaw intee yi wareega tan may saartana weeri warramiyo waxa la yiri wax walba aqoonta oo horseeda bukaanku wuxuu ku dhintaa gacmaha dhaqtar aan wax aqoon dhismayaashu waxay ku dumaan gacmaha injineero aan wax aqoon dhaqaalaha qarankuna wuxuu ku dumaa gacmaha dhaqaaliyahan ama xisaabiye aan wax aqoon naxariista iyo dadnimadu waxay ku dhimataa gacmaha ayaafka wadaad aan waxba aqoon sharafta iyo midnimadu waxay ku dhimataa gacmaha ayaafka siyaasi iyo oday dhaqameed aan waxba aqoon cadaaladdu waxay ku dhimataa gacmaha garsoore aan waxba aqoon amniga iyo xurriyadda shakhsigu waxay ku dhintaan gacmaha askari aan waxba aqoon afka iyo dhaqankuna waxay ku dhintaan abwaan ama fanaan aan waxba aqoon burburka aqoontu waa burburka bulshada la yiri aryaadha heesdaalina waxaa la yiri dadko xumaada daw gaashow dacwiya waa dagaalyadood dadko xumaada daw gaashow dacwiya waa dagaalyadood dadko xumaada daw gaashow dacwiya waa dagaalyadood dacwiyo waa dagaalyadood dadko xumaada daw gaashow dacwiyo waa dagaalyadood dadko xumaada daw gaashow